tani waa sheekada lamaanahani maqalka naafada ka ah oo maanta meher loogu dhigay halkan oo ah magaalada Hargeysa. Waa meherka caruuska Mustafa Maxamed Cismaan iyo caruusadda Ifraax Siciid Ducaale oo ah lamaane maqalka naafada ka ah, waxaana xafladda meherkooda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan, ilaamaha dowladda, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa u hambalyeeyey lamaanahani maqalka naafada ka ah Maahir Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin inaan walaalkay ugu imaado meherkiisa. Waxaan walaalkay ugu ducaynayaa ducadii loogu nebigu ugu duceeyey caruuska, baraka allahu laka wa baraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahayna waxaan ka baryayaa walaashayda dumarka soomaaliyeed ka soo xushay in ilaahay ubad khayr qabo ka siiyo, isku barhaadhaan, barwaaqo isku helaan, nolol wanaagsan oo farxad leh in ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda dhigo. Waxaan ku faraxsannahay meherka iyo qoyska runtii ay yeglaaleen Mustafa Maxamed Cismaan iyo Ifraax Siciid Ducaale oo labadaba ah laba dhalinyara oo runtii maqalka uu ku adag yahay. Arrinta kale ee cajiibkana ay tahay in ay maanta bulsho fara badan oo ku nool Hargeysa iyo goboladaba inay wax sii bareen oo sign language-ka ay sii bareen. Maantana waxa farxad iyo runtii wanaaga in Mustafa iyo Ifraax ay maanta qoys yeglaaleen, reer cusub ay yeglaaleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa labadoodaba. Markii ay soo dhammaatay xafladda meherka, waxaan anigi iyo caruusku ka soo aanba baxnay goobtii uu ka dhacayay meherka isagii iyo marwadiisa. Haddaba waa sidee dareenka lamaanahani maqalka naafada ka ah ee meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa Mustafa Maxamed Cismaan oo ah caruuska meersaday ayaa ila wadaagay dareenkiisa iyo marwadiisa. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay meherkiisa. Dareenkeyga wuxuu meherkeygu u dhacay gabdhacani aniga Ifraax waxaanu imka isku bedelnay isbedel wanaagsan daasoo ah wajacayl sawda qofna isjecelihiin oo mucuni karayaan oo mucadi karayaan sawtaasoo ah wada jecelihiin iminkana alxamdulilah magan iskursanay meherkeygii dhacay wiliidkood iyo wiliidkeygii naga aqbalay alxamdulilah. Mas-uuliyiintaasi kasoo qayb galay xafladaasi meherka Mustafa Maxamed Cismaan iyo Ifraax Siciid Ducaale waxa mahadal leh agsinaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada baana maayargaasi casimada sumaalina ee cabdikariin axmed mooge. Sheekh Ilyaas Aadan Shariif ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada u soo jeediyey in aan la isku diidin dadka baahiyaha gaarka qaba marka ay iscalmadaan. Baahiyaha gaarka qaba runtii in la dhiirgeliyo ayay mudan yihiin. Sidaa daraaddeed marka bulshadu arrintaas inay dhaqangelisaa la doonayaa, waayo dadka baahiyada gaarka qaba iyaga isfahmaya kol hadday isdooranayaan inaan loo diidin ayaa la doonayaa. Oo gabadhu hadday maqalku ka liidato, dee waxa weeye injaab way leedahay, wax way dhali karaysaa. Ninka sidaas oo kale hadduu maqalka ka liito, ragnimadiisu waxa weeye meel kaga waxa weeye daciif maaha. Sidaa daraaddeed marka Rasuulku sallallahu calayhi wasallamna wuxuu tilmaamay gabadhu wax lagu guursanayay inay diin tahay, haddana wuxuu rasuulka doortay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diin tarbad yadaag. Arrintaas marka la doonayo insha allahu tacaala inagoo dhan inaynu qayb ka noqonno, aynu dhiirigelinno, oo arrintu haddii qofkii ragga ahaa ee maqalka ka liitay uu gabadh soo doonto inaan gabadhu lagu xujeen la odhan waxba maqli maysa inaan la odhan. Mustafa Maxamed Cismaan iyo marwadiisa Ifraax Siciid Ducaale waa lamaane maqalka naafo ka ah, balse waxay ku faraxsan yihiin inay noloshani ku midoobaan. Waa Maxamed Cabdidheere, Fishinka Aerial, magaalada Hargeysa.